guddoomiyaha golaha shacbiga soomaaliyeed mudane maxamed show cusmaan jawaari ayaa magaalada muqdisho kulan looga hadlayay qabsoomidda doorashada madaxweynaha kula qaatay xubno ka socday beesha caalamka iyo qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha jamhuuriyadda dhinaca kalena guddoomiyaha golaha shacbiku waxa uu kormeer ku tegay goobta lagu qabanayo doorashada madaxweynaha dalka oo si aada ah loo qurxiyey waryahayaga cabdifataax daahir jayte ayaa faafaahin warkaa ku saabsan noo haya guddoomiyaha golaha shacabka jamhuuriyada federaalka soomaaliya mudane maxamed sheekh cusmaan jawaari waxaa kormeerkiiso ku weheliyey xogayaha guud ee golaha shacabka mudane cabdikariin xaaji cabdi buux waxaana uu soo kormeeray qabaha kala duwan ee xarunta akademiyada booliiska jeneraal kahiye ee magaalada muqdisho si gaara goobo loogu talagalay inta lagu jiro doorashada madaxweynaha jamhuuriyada federaalka soomaaliya inay ku shaqeeyaan guddoonka baarlamanka waxaa warbixinnadaasi guddoomiyaha kedib uu u kuurgalay hoolka lagu qabanayo doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya oo hadda u diyaarsan inay xildhibaanada baarlamaanku ku codayaan islamarkaana ku doortaan madaxweynaha jamhuuriyadda afarti sane ee soo socota kormeerkiisa kadib waxaa guddoomiyaha baarlamanku uu kulamo la qaatay xubno ka socda beesha caalamka kuwaasi oo uu kala hadlay halka uu marayo diyaargarowga doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda iyo baahiyadaha jira sidoo kalena وحاول كروموكو سابسن إن دور الشباب مدحينها جميرودا في العراقة السومالية مدينهاش برلمان كوغوفتان سيوفان لقا تيغار كميدا مشرّحين توتاغان هل كا مدحينها جميرودا في العراقة السومالية baarlamaanka federaalk soomaaliya waxa uu hadda marsiinayaa meel gebagabaa waxaana guddiga doorashada madaxweynaha jamhuuriyaddu ee heer baarlamaan oo labada aqal ka koobani ay diyaariyaan dhammaanba agabkii loogu baahnaa in lagu doorto madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ayagoo sidoo kalena gudageli doono haddou allah idma dhegeysiga khudbadaha musharaxiinta kadibna codayntu ay ku xigi doonto ida bisha februaaryo aayaa si rasmi ah loogu qorsheeyey inay u dhacdo doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya taasi oo iminka diyaargarowgeeda uu marayo meel gabagabaa cabdifatax daahir jeete raadiyaha iyo telefishinka qaranka hoolka doorashadu ay ka dhici doonto ee muqdisho